mid ka mid ah beelaha dega gobolka awdal ayaa waxay shaaciyeen inay ku biireen xisbiga mucaaradka wadani waxaana munaasabadaasi kala qayb galay musharax madaxweyne ku xigeen ee xisbigaasi maxamed cali oo cabdi iyo salaadiinta ka soo jeeda gobolkani awdal beeshani ayaa waxay sheegtay in cududooda iyo taageeradooda ay ugu deeqayaan xisbiga mucaaradka wadani doorashooyinka soo socda waxaana halkaasi laga soo jeediya hadallo kala duwan iyadoona musharaxa madaxweyne ku xigeen ee xisbiga mucaaradka wadani uu beeshani si diiran u soo dhaweeyey waxaanan u soo guuray wadani xisbiga wadani baan u soo guuray maal maal iyo muruq iyo cod iyo cudud intaba xisbiga baan ku biirnay annagu waxaan nahay beesha axmed cismaan ee cismaan guule loo yaqaano kumana jiro calool dadna kumaan jiro ee dad xora ayaanu nahay waxaanan u diga rogannay xisbiga cadaaladda ee wadani marka xisbigaaad qabataan inaad ka leexataan wadani gulmiyey oo aad marka kala saarin oo aad u sii dhaataan oo soomaaliland mataqaana dad mid aynu wato oo cidaan u kala sarraynin oo midab salaaca ka jira xisbiga mataqaana gulmiyey laga daayo ismaan guulaysay ha guulaysto waanan ka guddoonnay ismuujinta uu ismuujiyey waan ka guddoonnay waan ku faraxsannahay awalba waa inala joogay maxamed cismaan nahay cismaan guulo la yidhaahdo xusbiga maanta umaanaan soo guurin haray baanu ahayn asaaskiisii baanu ahayn waanu la soconnay laakiin xafladda maanta noqotay oo maanta ku beegnaatay kala baadnay kala beelan fogaadnay beled yeer kala aadnay shan iyo labaatan jiri oo cismaan kayra u horseeda kii weligaba na dooran jiray baa ku jira inaan doorannay xaq weeye haweenkeedii iyo odaygeedii iyo cid waliba ismuujisay aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan ku wada hadallay inaa ololaha la joojiyo sharci darada sharci darada xafladda sharci darada ee xafladda lagu garab qabanayo ballankaa buu nala galay caawana isagaa soo diray guddoomiyaha gobolku inaan meel wax cudi kama sarrayse doontii aw suldaanku markabkii aw suldaanku hoggaanka qabtay wuxuu noqday markab samaroon kulmiye waa qambaar ama waa tuke yaanyana wuu cunay dekedna wuu cunay inuu xisbiga kulmiye ciddiya ku dagaalankii u dambeeyey inuu baritoolayna soo galayo kaasoo sita lacag oo ku guraya kaadhasheenni waqti kooban baa inoo dhimanaa farcishaa inaan insha allah haddii ala dhaha maalinta doorashada 13-ka inaan xisbigaa bedelno waxaan intii xaflad la qabtay weli caawa ka hor cidimay bixinin wanqashii xisbigu markuu guulaysto caawa koobkaana waxa qaaday beesha cismaan guulo oo ku ballan qaatay inay wanqashii bixiso waxaa ku dhawaaqay ibraahim xaaji boox anoo xisbiga afkiisa ku hadlayana waan ka guddoomay waa nuux kadiya talabashinka caalamiga ee star buurama